السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلام وناكسن أخياري ملك استوى توكتان كسود وهذا برنامج كني هبين نمو ما أنتوا حياة الجمعة برنامج كنا واقية هبين نمو تاريخنا هو أفرت بشا أكتوبر سنة كالبكوني أفري لباتن برنامج كابين نمو حنديكو شو قد بين دورا معلومات أدو حساب بدن أو كسابسن وركيغو وينا ادعيتني وانتينو كلام مغنين وحبذن باني دي سو اروريي حبدا آن دي الله الله يو وحاسو قبا قبو بي كورانا الهايين حبناها ليرا دو كابنتك اما قولها وسيرها دا اي كوبان اي اسرائيل وحي دمان تود قلين ككدوغين ان اي عرصدان او سيلا يقام وليبا ايران وغا عرصدان حالكاس اي اي قو آميين بالالي اي ايران واتي هنجبايسي والسوسوية وعشو كلي برنامج كان إذا كوسو قد بين دونا حسب الله أو فافاين كبحسي ما أنت وير رولك أه أو أي مركلة إسكو هلين يجا إيوه إذا كإسرائيل وربحنا كلا دوان وعريتها كسو بحي يدقال كدعي أي حدود كأيانو برنامج كان إذا كوهينا وحاورنا يرأي كسو كرنا يا شيخ كسابسن مركي وقوه الرئيسي إسرائيل إلي قيرتي أسكر إن لقلائي قارنا لقد عوعي ورر اي سوق هذين عراقيين سيقو قرين ايين عراق وحبان ما قارسين كرتو راها ايين قلبت اي سو سلامين وحي كرد عيوال اياب هذا ما شيكو يكاس يغضو بكلا وحيسلة ايان برنامج كاكو سوق بين دونا انت ان كجرنا وحي ورر سوق ردنا وان اذي لسو حسين دونا سفاري رميد وحي كاعاونا سائنا ترير كاقا ايو صاحي بدا كونول دلال دورا aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second أين la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah dhammaan bulshada waxa la socodsiinaya gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka trainka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa hawanka iyo cudurrada guud dhaqaatiir talka ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo korinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaalada caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhow ee IBS Bank نجات أورجانيك الصومالية وربط رسمي جاه اللي جاه اللي كروا على بها الطبيعي جاه اللي سوق رحيل رجية دمربا ربطه وحي ستة أقنص عالمية لما أنتوا إنه وحي كسم يسينهن بيدا دل كأنه كبحضة أو سد دور الله صوصاري وحد كوه اللي كرتها على بها النجات جملية تفاريخ حرونت الحقيقة النجات أورجانيك وحي كت على مقدشة جرهنا التلاح مول لبر كدم بقى السوق حياة التلاح حرونت الله بعد مقدشنا وأربورك هذا عد مالك استوى الدكتور وحد كيب سنكرتها على بها النجات سد وبسد جدا شركة ده أمازون إيباي ETC iyo Carrefour wixii faahfaahina fadlan kala xiriir ciwaanka shaashada mahadsanid ku nagay naftada alaabta nagaad organics kulanti wanaagsan xiyaaray meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo jumca wanaagsan asxaabay meel kasto aad nagala socotaan barnaamijka habeenimo waxaynu ku bilaabeynaa kulan ayaa hadda soo gabagabowbay kulankaas waxa lahaa ra'iisul wasaare Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee kooban cabinetka liraada arimaha amniga iyo siyaasadda iyo jaangooyaan golaha wasiirada tirada badan ma aha yar oo kooban oo golaha wasiirada kooban leeyahay waxaa kale ay ku soo daraan mararka qaar taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha iyo waxa soo yimaada hadaba kulan xasaasi ayaa u socday dhowr saacadood ayaa la leeyahay maanta oo jimca maraa lagu kala tagay waa la isku soo laabtay waa la isla gurfeeyay waxba la isla meel dhigay hadduu soo gabagabowbay sida warbaahintooda ay qorayaan maxay leeyihiin waa aarsanaynaa weliba waxa maraykan iyo sheegayaan ma ahane meesha rabnaa ku dhufanaynaa iran si aysan mar kale noogu soo shaqo jaamin halbowlahan goynaynaa
waxay rabtaa sameeyso hadayna soo aado soo amerikaan iyo nabad difaacayaan iyo xirtiis ayaga u taala laakiin anaga markii hore waa arsanayna sheekadaas soo baxday haddeer waayo intaan idinla hadlayo caawa fiidkii ayay soo baxday hadaba markaan idin soo warbixin xisaale oo arintaa ka soo korortay warbaahinta Israa'iil ayaa caawa waxay sheegayaan golaha wasiirada ee liraado cabinet-ka inay gaareen go'aan ay markaa u jawaabayaan Iran weerarkii ay soo qaaday kanaalka 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay golaha wasiirada ee iyagu qaabilsan arrimaha amniga iyo siyaasadda jaankooynteeda ee liraado cabinet-ka ayaa isku raacay goor dhow in ay markaa iyo Israa'iil jawaab ka bixiso Iran weerarkii ay dhawaan ku soo qaaday Israa'iil. Halkaas markaa waxa ka cadaada leeyahay nimankii Israa'iiliyiinta ahaa dagaal toos ay aadeen waxay ka helaan waa tii Ruushku uu ka digay uu lahaa Mareykanow Israa'iil wax kale ma rabto Iran iskama celin kartee aday rabtaa inay ku geliso hawshaas marka meesha markaa tagtana waa dhammaadkaagii u dhaxay gobolka bariga dhexe markaa dagaalkiisa toos u gasho waa markii aa baabi ilaahay hadalkaas waa soo gudbinay waxaa hadlay oo sheegay waliba wakiilka maaragtay Ruushka u fadhiya golaha ammaanka ee qaramada midoobay ninka madaxa xiran nin caadi ma ahayn waxaan ugu jeeday hadaba marka maxaa leeyahay go'aankaas waa dhacay saacad kasta marka la weerari karaa ogaada amarka basi la bixiyo ciidanka jawaha oo diyaarsan yihiin waa la isku raacay in la arsado meel walbaana ku dhufanaynaa yiraahdeen meel aan u tartiibinayno waxaan u tartiibinaa meeshaan soo gaarno ku dhufanaynaa hadaan gaari weyno nasiibkeen hadaba marka sheekadaas markay soo baxday ayaa warar kale warbaahintu ka hadlayaa waxay leeyihiin ninka Netanyahu leeyahay sidiisaba wuxuu u dig iyo dam lahaa oo marmarsiyo ugu raadinayay inay Iran soo weerarto Israa'iil si uu markaa xarumaheeda nukliyeerka u burburiyo u fiirsada nukliyeerka Iran waxaa la sheegay nin khabiir oo Finlandeesa dhowaan hadlay wuxuu yidhi 6 bilood ka dhiman bas isku rarakibadii jawa diyaarsan yihiin gantaalihii ugu horreeyay ama madaxyadii ugu horreeyay nukliyeerka waa diyaar ilaa 10 madax oo nukliyeer haysataa qaabkii wixii wax yaraa dhidhiman bas intaas 6 bilood kadib wixii waa diyaarsamayaan marka ninkan marka muxuu rabaa wixii uu ka gaarsiin karo inuu inta weeraro uu ku dhuftu rabaa meesha nukliyeerka waana meesha Iran haddii laga taabto iyaduna ay jahwareeriso wixii aada weydeen oo lacaga iyo qarash iyo waqti iyo dagaal iyo cunaqabateen ay ugu soo samrays waxay ahayd arrintaas arrintiya marka la isaga daba tagaa miya hadda ma yeelaynay taariin marka hadda aan idin tuso warbixin laga qoray sheekada ku saabsan Netanyahu fakarkan inuu mar hore ku hamiyeeyay haddaba joornaalka la yiraahdo Economist ayaa wuxuu qorayaa caawa warbixin uu leeyahay Netanyahu wuxuu ku dadaalayay muddaba inuu Iran ku soo riixo weerar inay ku qaado marmarsiyo ah Israa'iil si markaa uu isagu uu marmarsiyo ugu helo inay duqeeyaan Israa'iiliyiintu goobaha nukliyeerka Iran joornaalka la yiraahdo Economist ee ka soo baxa waddanka Britain ayaa wuxuu soo xiganayaa mas'uuliyiin Israa'iiliyiin ah waxay leeyihiin waxay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaare Netanyahu uu muddaba raadinayay oo uu qiil u raadinayay uu ku weeraro Iran isagoo aada uga walwalsanaa nukliyeerka ay samaysanayso wuxuuna doonayaa inuu weeraro goobaha nukliyeerka Iran marka hadda wuxuu arkaa leeyahay fursadii uu uga takhalusi lahaa nukliyeerka isagoo wax yar ka dhiman tahay 6 bilood inuu ka baabiiyo laakiin maxaa dhacaya General Faiz Dweri oo la wareysanayay wuxuu sheegay haddii nukliyeerka Iran ama goobaha shidaalka Iran la weeraro dagaalku sida la moodayo waa iska bedelaa weyn meelo badan waa la qaacinaa hadda weliba Iran wuxuu leeyahay Faiz Dweri waxbay xeerinaysaa uu leeyahay awooddeedu dhan ma isticmaalayso wajaamisa la yiraahdaa baasha markii ilmaha yaryarka dugsiga ul yaryara jirta oo lagu wajaamiyo markuu cunuga xoogaa iswaala macalinka wuxuu la soo baxaa marka ushii weyneyd markaasaa si fiican loo garaacaa marka hadda sheekada wax waaye hadda
والله تجابي يعني وكان أنت يرتال وقولفتي هذاي مركز إيران أنت أضرب مريان وأي ميل حلسة قولفتان يجونا ميل حلسة قولفنا مركو حلي أيجا حجيل وقولفن كرا لما كان إسرائيليين تحجيل وقولفن كرا إسرائيليين ت محطات نووية ليهن معناه نوكلير أو نبتجليا أو أوديسن أيه جرا أيه غنا أو مارتي وياه لا أيه لقى ويرد كرا وحي ليهن ميروش دالك أيه غاز كأيه لقى قدو بدل مريترينيان كأيه جودها إسرائيل لولك فلسطين أيه كبوبت إنتبه ميروش دالك وياه لا وحياه وبدنك وياه لا مركو حليه إن ما كانوا أيه اللفت الكودو خسارة بدن وسوق غارة والله إسكوب بابا مريكن دجالكم مركز وتوس وسوق اللي دونا مركز لكل ولا هي إسرائيل اللي مركز هذا كله نما كانوا ماشر نقصورن كون كاشي قارين عاوا إني عصدان ووريه ماشي ربان أي كوري ركان إيران يجون لك شلاق السنين ورك مريكن كا مريكن كوحه روسيا جي بايدن إنه سن استوى رالي كأهين إن لو يرروا جوابها نوكلير كا خطر وين أكده لان كرتوليه هاي لكن ماله هلا ذيك ويرر ويرر كرتان صلدق يده إيه وحاسيو مرك وركيسة أتكو ترتوا مر إسرائيل مدة جيسة تاهر تماي أكاوش على كاسة مرسا مرك قلب كاسة سوونا هل كاسة كوجود بينا قلب ككلا برامج كعوا أنا ذيك وها يوحي جاي نمك حزب الله ها aya waxay raadeen maanta dagaal dhulka ah ayaan galnay qayb kamid ah guutooyinkooda ridwaan ayaa duurkii waxay galeen dagaal in yar oo kooban socday ciidan israa'iiliyiin ayaa isku dayay inay aag kale dhulka soo galaan markaas amniyooyin inta loo dhigay ayaa nagta laga guraalaleeyay warkaas isaguna caawo soo dhacay haday galabkii war kale xisbullah ay noo sheegeen oo isla dagaaladan ay waxaan iyo ay sameeyeen hadda warkan haduu cusub yahay isaguna waxa soo saaray nimanka leeyraado xisbullah hadoo maxay leeyeen xisbullah waxay sheegeen caawo xisbullah in isku day cusub ay ciidanka israa'iiliyiinta ku sameeyeen maanta koonfurta لبنان ما أنتوا جماعة يسكتين مركلة إني دولك كشوك جلان هذا ما حسب الله واحد تروح عن كهر جيني جنتالو ترب هذا هو وين وأنكو قرا عني قابيه أي كسر بحيين أنتي أي أسس سعودين حدود كحجزة وحين هايين قابها ينورني قابي يهود حوج الوجود شيء وديجان كاسة وحين الشيجين إني هلك خسارة وين وجيستين إذا ماذا إسرائيل لكن كلا إسرائيل يدنا واحد تري tan iyo markii dagaalka uu ka bilowday xuduudka waxaynu dilnay 250 dagaaliyahan oo ka tirsan Hezbollah hadaba Hezbollah bayaankeeda ayaa waxaa lagu sheegay in saddex miino oo kuwa dhulka ah ay u aaseen ciidanka Israa'iiliyiinta ee soo galay oo xuduudka inay ka soo gudbaan isku dayay deegaanka leeyahay Maroon Ras oo ku yaala koonfurta Lubnaan waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay dagaal toos ah la galeen ciidamadii soo ugu horeeyay ee halka ka soo gudbay xuduudka waxayna ka dhigeen dhabaantood kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay dhanka kale xisbullah waxay sheegeen inay isku dhaceen ciidanka israa'iiliyiinta ah meel kale iyagoo isku dayay inay hadana xuduudka ka soo gudbaan deegaanka leeyahay Yaron waye noqon waan iman halis badal marka noqon shiicada ah ee arridwaan kale leeyahay hadii xarisul kaanki ama ciidanka ilaalada kaanka Iran uu san u qarsoonayn waa niman bahalaha la leeyahay xuduudkii ay u diiday nimanka inay ka gudbaan markay soo galaan banagta laga galiyo waa cararaan yahuudi sheekadaas marka taagan ogaada waxa ugu qatarsan ba waa intaas nimanka israa'iiliyiinta dhulka inay ku soo galaan koonfurta markay rabaan mar walba ay soo galaan dhagaha inta laga garaaca la ceyrin waa 3 ayaam maalinki 3aad oo ay isku dayayaan inay galaan khubarada laakiin waxay leeyihiin duqeyn ay xoog ugu sameeyaan meesha waa dhici karta inay galaan laakiin ma joogi karaan marka hore waa duqeynayaan kadib ay soo galaayaan markaasa loo soo baxaa nigta laga gura marka sheekada yaab la xuduudka ka taagan nimanka shiicada aad ay u dagaalamayaan leh laba inay mid tahay nimanku inay cariisan yihiin hoggaamiyashoodii laga laayay oo laga dilay oo cariisan yihiin ama nimanku inay wax u qarsoon yihiin oo Iran ciidankeedu meesha ka dagaalamayo ilaalada kacaanka nimanka leeyahay waa niman halis ah ciidanka sida la leeyahay waa ciidanka Iraq oo kale oo la jiray ciidankii ilaalada jamhuuriga ee Saddam Hussein uu lahaa niman u dhigmo waayay niman halis badan waayay nimanka waa taay marka qofka isaguna halkaasan kaga gudbayna
sheekada kale oo cusub soo baxday leeyahay warbaahinta Israa'iil hadda waxay ka hadlayaan waxa laga yaabaa wararkii way soo tarayaan inay duqayntii uu ku dhintay Hashim Safadin Hashim Safadin de wagaarnaysa ninkii saaki warkii subaxnimo aan idinku sheego waa meeshii ku jiray 73 bambooyin lagu garaacay waa ninkii bedelay ilaa Xasha Xasan Nasrullah isaga iyo xukuumad kale oo meeshii ku shirsanayd marka ilaa saaka ilaa galabta war laga mahayn laakiin caawa waxay bilaabeen inay Israa'iiliyiinta yiraahdaan warara is soo taraya ninkii inuu halka ku dhintaan loo sheegay laakiin wali kuma adkaysanayaan sidii kuwi hore amal waadilnay ma dhahayaan Hasbullah hina wali war laga maayo hadaba qodob kale ayaa noo soo socda barnaamijka waxaanu soo gaarnay qadar hayeesiisa waqtiga inuu ku yara halkan lay waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxa loo hayaa war farxad leh waxa laga furay wadada 30ka X hotelkii Aamir macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy waxa jooga macallimiin aqoontoodu sareeyso dibadana lagaaga keenay cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay sidoo kale uu jaamacado dunida uga heli karo waxa loogu talagalay macadkan aruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan sidoo kale fursadan waxa ayna ka faa'iideysan kara aruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sareeyso hadaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy waxaa dhamaaba bulshada reer UK ee rag iyo dumar balala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya laakiin arrinta la yaab ka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan sana careers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taas oo macnaheedu yahay qofku lacagtiisa oo buuxda inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid www.sanacareers.com qaybta ugu horeysa waxaanu kaga hadlaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa caawa war soo saaray war hanjabaada markii nimanka kanu halkan loogu sawiran ay war sii daayeen ay leeyihiin waa weerareyna go'aanan ku qaadanna meeshaan rabnaa ku dhufanaynaa Iran hadda iyaguna waray soo saareen nimankii ilaalada kacaanka Iran waa ciidanka ugu awoodda badan Iran hadaba maxay yiraahdeen aan idin akhriyo ciidanka ilaalada kacaanka waray soo saareen waxay sheegeen mar walba oo la isku dayo Israa'iil inay soo weerarto oo maaratay Iran inay soo weerarto ay bartilmaameysato isku daydo waxay muujinaysaa taasi noqon doonta Israa'iil inay ka zuusho adduunka oo la waayo Israa'iil dhana la weyn doonaa dhayn hadaba wakaaladda wararka ee Mahar oo goor dhow sii deysay taliya ku xigeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa wuxuu sheegay qalad kasta oo ay galaan sahyuuniyadda wuxuu markaa noqon doonaa mid markaasi ay dhadhamiyaan hadday isku dayaan inay soo weeraraan goobaha nukliyeerka iyo goobaha shidaalka Iran waa markii la weyn lahaa oo ay zuuli lahaayeen oo adduunyada laga zuulin lahaa u leeyahay waa la isu dhaartay waxa dhaar meesha ka dhaca waa u jeedaan nimankanu maxay yiraahdeen waa aarsanaynaa halbowlahana ku dhufanaynaa meeshaan rabnaa ku dhufanaynaa nukliyeerkii waxa dhan Netanyahu nukliyeerka laga celcelinaa nimankii ilaalada kacaankana ninkii taliye ku-xigeenka muxuu leeyahay haddeer warkaas waa maqlaynaa oo yiri laakiin hadday soo weeraraan nukliyeerkeena iyo goobaheena shidaalka zawaalkooda la gaaro waa xilligay zuuli lahaayeen adduunyada waa ka zuulayaan oo yiri saan u galno bal maxaa adduunyada la isu booteenaa media maxaa la isu marinayaa sheeko yaab la socota qodob kale oo muhiim ah ayaan barnaamijka ku soo gabagabeynayaa habeennimo oo isaguna ku saabsan Israa'iil oo markii ugu horreysay qiratay muqaawamada Ciraaq inay askar ka laysay askar ay naga dishay qaarna way naga dhaawacday leeyihiin diyaarada doroon ay ku weerareen galabta nimankii Ciraaqiyiinta muqaawamada Ciraaq dhinaca Suuriya buuraleyda Golan ee Israa'iil ay xoogga ku haysato ciidankii halkaa jooga ayaa la weeraray diyaaradihii waa ku qarxeen way iska celin waayeen marka khasaare halkaa ka dhashaa leeyahay hadaba marka waxaa leeyahay
ciidamada Israa'iil war ay soo saareen waxay sheegeen laba ka mid ah askartooda in la dilay dhowr iyo labaatan kalena ay kaga dhaawacmeen qaraxyo ay sameeyeen diyaarada daroona oo laga soo riday Ciraaq waxaana lagu weeraray saldhig ay ku yaala dhinaca waqooyiga buuraleyda Golan ee Suuriya oo ay Israa'iil xoogga ku haysato hadaba waxaa la sheegayaa weerarkaasu in ay sheegtay idaacadda Israa'iil waxayna leeyahay waa markii ugu horreysay Israa'iil ay qirato in ay jug gaarsiiyeen muqaawamada Ciraaq waa markii ugu horreysay intaasoo weerara diyaarado lasoo riday way iska aamusnaayeen markii ugu horreysay marka ay jugta la gaarsiiyey ay qirtaan waayaalle hadaba barnaamijka qodobkaasi ugu dambeeyey hadaba hanjabaadahan wax sidaa u aragtaan Israa'iil waa hanjabaysaa Iiraan waa hanjabaysaa maxay idin la muuqataa ma zawaalka Iiraan ay sheegayso la zuulinaa nimankana soo dhawaaday fakar iyo aragti waxaan qabtaan idinkuna noo soo qora barnaamijkayga habeennimo maanta jimcaynta ayaan kusoo gabagabeynayna ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan innagoo mar walba idin la wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay iyo hay-adihii qoray ayaanu halkan idinkugu soo gudbinaa laagaray oo sheergaray barnaamijka meel kasto aad nagala socotaan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ka iloobay youtube-ka facebook-kana furogaray si aad mar walba noogu xirnaato barnaamijyadeena aad u hesho inta aan mar kale kulmayno asxaabay haddii alla idmo iyo barnaamijyo kale nabadgelyo